بسم الله الرحمن الرحيم رمضان وناكسان داو وضيال وايان لقيد دي افرحو ادن لسعود سينا يا وراركي وقدن بي ارماها صماليا يا عالمكا قد بدأت وضن كتيفي قد ودن تان نوحا كاميدا كينيا او سدحو جيدا كالي دي بوليقيدا جوكتادا اهي دعودا محكمة دا اي سي جي وحا اي كتا شنيسا وضن كايات قد ودن تان ارين دبر جاب او احمد مدوبي او كسعو تا قبل كقدو تركيغا والبابدا افريا بوكاندا كايماني كويا صدن دل او اي صماليا كجرتو درون nada turkiga oo burburiyay hanaanka daafacirka ee pantisar oo imaraad ku rakibay dalalka mareykanka jarmalka iyo danmark oo ka marmi waayay daawo ay afrika soo saaratay tilaba ay ku dhaqaaqinayaan wadanka ku daawo doontaan madaxweyne trump oo ka laabanaya go'aan adag oo horay uga qaatay hay'adda caafimaadka adduunka qadar oo muqdisho iyo hargeysa ka dejisay gargaar daawo ah oo lagu la tacaalaya cudurka corona soomaaliya oo loo ansixiyay lacag 137 milyan oo dollar oo ah gaar degdeg ah haweeney Itoobiyaana oo markii ugu horeysay wasiirka noqotay Israa'il iyo hoggaamiye 25 sano ka hor madaxiisa la dul dhigay malaayiin dollar oo la qabtay qodobadaas iyo qodob kale ayaa wadanka ku daawad doontaan waa 17ka May 2020 ka imikana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fiidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelinno haddii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan laygtana hanaga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore Kenya ayaa markii labaad muddo sanad ka yar maxkamadda ICJ ee gacanta ku haysa galalka dacwadeed ee ay Soomaaliya gaarsiisay 6 sanadood ka hor ka codsatay in mar kale dib loo riixo maxkamadda ICJ ayaa 5 September ee 2019 kii ogolaatay codsi ka yimid Kenya oo ahaa in dib loo dhigo kiiska waxana xilligaasi ay ballan qaaday inaan mar kale dib loo dhigi doonin kiiskan yeelkadeeda Kenya ayaa ICJ ka codsatay in dacwada dib loo dhigo waqti aan la cayimin iyada oo dalishanaysa wax ay ku sheegtay dhaqaale xuma jirta iyo cudurka corona halka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanaysa in labada dal loo garnaqo waqtigii lagu balamay oo ah bisha June ee fooda inagu soo haysa Kenya oo dheeleysa xeel gadaal u gurasha oo daalis ah ayaa ku fikireysa dhowr arrimood oo ay iska dhaadhicisay in ay u shaqeyn karaan waa marka koowaad ee waxa ka mid ah in Soomaaliya ay ka heli karto madax kiiskeeda garab jilicsan u yeelata sida kuwa la mid ah kuwii ay markii horeba sida muranka dhalisay ula macaamishe ee iska seexay wax aanay ka fikirin amaba aysan aqoon u lahayn walow aynan oran karin waxbay gadeen amaba laaluush bay qaateen iyadoo iska indhatireysa in uu kiiskani yahay mid qaran oo aanu siyaasi qurihi wax ka bedeli karin isla markaana marar badani khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya u sawirta mid dhex yaalla iyada iyo madaxweyne Farmaajo waa marka labaad ee Kenya ayaa sidoo kale ka faa'iideysanaysa kala qaybsanaanta Soomaalida Soomaaliya iyo ummadda oo aan wali lahayn aragti heer qaran ah oo saldhig adag leh iyadoo ay sahlan tahay in loo daara canjalada qabyaaladeed oo loo adeegsanaya sumada ay kala eeganayaan oo ah siyaasiyiin faashiliin ah oo calooshood la ciyaara kuwaasoo fuliya wax u dan ah dalalka shisheeye una daran sokeeyaha Soomaalida waa marka saddexaad ee qodobkan waa mid aysan dad badani ka fikireynin balse waa xaqiiqo jirta oo xaalad ku xiran Kenya waxa ay sida dalal kaleba doonaysa in ay baxnaaniso sida ay noqdaan duruufaha Soomaaliya kadib xilliga kala guurka ah tusaale ahaan kadib bixitaanka AMISOM oo ay Soomaaliya marayso imtixaan qaangaarnimo ah oo lagu ogaan doona inaan noqonay ummad doonaysa in ay hore u socoto iyo inaan dib ugu noqono nacasnimadii astaanta noo noqotay wax ka badan 40 sanadood oo la soo dhaafay oo ay qaranimo iyo dan guud ka muhiimsaneed ku fariisiga kursi dhiig leh kooxasha maxalli ah iyo karaamada caalami ah hadii ay tan dambe dhacdo Kenya waxa u sahlanaan doonta in aysan kaliya bad yar ku doodine ay xitaa si cad isugu daydo in ay qaadato qayb ka mid ah biriga Soomaaliya taasoo aan u suurtageli doonin balse ugu yaraan xaaladda ka dhigaysa mid uu nin rikaar rabay geel kugu weydiisanayo si kastaba waxaa muhiim ah in ay Soomaalidu ka qoomiyad ahaan gaarto biseel u dhigan in meel kasta oo aad joogto iyo nidaam kasta oo aad hoos tagtaba ay muhiim tahay in uu jiro dal madax bannaan oo Soomaaliya la yiraahdo taasoo caymis u noqonaysa Soomaali kasta aragtidaasi waxaa khilaafsan siyaasiyiin badan oo han yar oo Soomaali ah
oo Kenya ku caawinaya in ay gacan bidixiso xoolo Soomaaliyeed. Geesta kale tana kadib markii ay heshiis gaareen hoggaankii isbeddel doonka Jubaland iyo Ahmed Madobe waxa laba garab u kala jabay golahii ku bahoobay isbeddel doonka Jubaland oo si wada jir u hoggaamin jireen Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo Xubna kale. Aydruus Ahmed waxa uu ka mid yahay garabka isbeddel doonka Jubaland ee ka soo horjeestay heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee u dhaxeeyay Ahmed Madobe iyo ragii hoggaaminayay golaha isbeddel doonka. Aydruus oo jooga gobolka Gado ayaa waxa uu sheegay in meel gabagaba ah uu marayo qorshe ay maamul cusub ugu dhisayaan gobolka Gado oo haatan ay maamusha dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah isbeddel doonka Jubaland waxaad maqasheen Ahmed Madobe ay heshiis la qaateen, wax cad oo hadda ay ku heshiiyeen nolosha soo bandhigeen maamulka gobolka Gado waxa ay ku dhawaaqeen in la dhisayo Jubaland loo dhan yahay oo gogol nabadeed ay fidinayaan. Taas ayaana wax ku leenahay, ayuu yiri sargaalkan ka tirsan isbeddel doonka Jubaland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri, isbeddel doonkeena waxaan qabnaa in aan ka qayb galno gogashaasi nabadeed oo la dhigay gobolka Gado haddii Ahmed Madobe uusan ka tanaasulin mowqifkiisa. Jubaland meesha ugu weyn awalba waxay ahayd gobolka Gado iyo Buule oo hadda wax ka yar 20 kilomitir loo jiro, shacabkuna way tashanayaan haddii Ahmed noqday qabqable xoog ku haysa dadka. Agoosto 2019 markii dib loo doortay markiisii saddexaad, Ahmed Madobe waxaa aasaasmay golo isbeddel doona oo ay kala hoggaaminayeen Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah golaha shacabka iyo siyaasi Cabdinaasir Seeraar, kuwaasoo mid walba dhankiisa madaxweyne u sheeganayay balse sheedda kore ay iska ilaashanayeen iyagoo ka midaysnaa diidmada qorshaha siyaasadeed ee Ahmed Madobe. Hase yeeshee 16-kii bishii April ee sanadkani magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa heshiis dhaqan galay ku kala siixday Ahmed Madobe iyo hoggaankii xubnihii ka soo horjeeday ee isbeddel doonka oo kala ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maah iyo Sheikh Daahir. Kadib bilow wada hadal ah oo uga socday Nairobi, waxaana la aaminsan yahay in heshiiskaasi ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya. Intaasi kadib waxaa heshiiskaasi ku gacan seeray qaar ka mid ah siyaasiyiintii xubnaha ka ahayd golaha ku bahoobay isbeddel doonka Jubaland, kuwaasoo hadda u muuqday in ay abaabulkooda ka dhanka ah diidmadaasi maamulka Ahmed Madobe ay u weeciyeen gobolka Gado oo ka baxay gacanta Jubaland, isla markaana ay si buuxda uga arimaysa dowladda Soomaaliya. Geesta kaleetana Turkiga ayaa aqbali doona bukaanada ka imaanaya dalal gaaraya 130 dal wixii ka bilowda 20-ka bishan May, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay shuruudaha iyo xaaladaha lagu aqbalaya bukaanada: soo gelitaanka dalka, daaweynta, ka bixitaanka isbitaalka iyo weliba karantiilka. Waxaa dalalkaasi ka mid ah Ciraaq, Liibiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa la qaabilayaa bukaanada qaba xanuunada lafaha iyo dhaawacyada qaliinada guud, qaliinada caruurta, kaadi mareenka, cudurrada indhaha, wadnaha, xididdada wadnaha, burooyinka, cudurrada haweenka, talaalida dhuuxa lafaha iyo wixii la mid ah. Bukaanada ayaa laga diiwaangelin doonaa hay'adda adeegyada caafimaad ee caalamiga ah ee National Health Service, taasoo ku dhawaaqi doonta ciddii la ogolaado. Geesta kaleetana ciidamada GNA ee raacsan dowladda ay qaramada midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya ayaa sheegtay in ay burburiyeen hannaanka difaaca cirka ee ciidamada LNA ee Khalifa Haftar. Dalka Imaaraadka ayaa la sheegay in uu hannaanka ruusameega ah ee daafaca cirka ee Bantisaar uu u soo iibiyey saldhig cireedka Alwatia Airbus, yeelkadeeda daroonada Turkiga oo ka warhayay agabkani oo maanta imaanayay halkaasi ayaa inta aan la rakibin burburiyey. Warar aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya inay halkaasi sidoo kale yaaliin dayuurada ay leeyihiin ciidamada Ruushka iyo Imaaraadka. Imaaraadka iyo Masar ayaa taageera hoggaamiya kooxeedka Xaftar, waxaana saldhigga ciidamada cirka Masar ee Sidi Barani Airbus oo ku yaala waqooyi galbeed Masar oo aad ugu dhow xadka Liibiya aalaba lagu arkaa dayuuradaha Boeing C-17 oo ay isticmaalaan ciidamada cirka Imaaraadka, sida laga heli kara Google Earth. Geesta kaleetana saynisyahanna Jarmal ah oo ka tirsan macadka Max Planck ayaa ka mid ah cilmi baarayaal ka socda Germany iyo Denmark oo iyaga oo kaashanaya hay'adda Mareykanka ah ee Artemis Life, waxa ay baaritaan ku bilaabeen geedka Artemisia
oo iminka loo adeegsado in lagula tacaalo cudurka corona. Waxaa daraasadii ugu horeysay ay cilmi baarayaashu ay ku eegayeen sida ay dhirtani u shaqeyso markii lala xiriiriyo cudurka corona, ayuu yiri madaxa daraasadda Petra Seberg oo la hadlay warbaahinta. Waxaa la baari walxa laga soo qaaday dhirta Artemisia oo sidoo kale loo yaqaana sweet wormwood, ayaa sidoo kale wax laga soo qaaday geedka Artemisia. Dhirta Artemisia waxaa muddo dheer lagu daaweynayay malaariyada amaba duumada, iyada oo madaxweynaha Madagascar Andry Rajoelina oo ku tilmaamay daawo mucjiso ah oo daaweysa cudurka corona. Waxaa markaa kadib dalbaday dalal badan oo Afrikaan ah, halka uu maareeyaha macadka Malakasi Charles oo si aan kala cadeyn uga hadlay tijaabo ay dadku sameeyeen, isagoo isku difaacay in aysan doonaynin in ay dadku ka wadaagaan qaacidada saameynta daawadani. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa daawadani dadka uga digtay, iyadoo sheegtay in aysan jirin wax cadeynaya in ay daawo u tahay koronaha, iyadoo ay daraasadani tahay tii ugu horreysay ee caalami ah oo Afrika ka baxsan. Geesta kaleetana, dowladda Mareykanka ayaa dhowaan joojisay lacagihii taakulaynta ay sii jirtay hay'adda caafimaadka adduunka kadib markii madaxweyne Trump hay'addaasi ku eedeeyey in uu Shiinaha gacan ku siiyey marin habaabinta cudurka corona. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa eedeen uu u jeediyey kadib hay'adda caafimaadka adduunka go'aamiyey in 14-kii bishii April dowladdiisa joojiso lacagta qaaraanka amaba taankulinta hay'adda. Telefishinka Fox ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu go'aansaday in dib uu soo celiyo lacagihii qaaraanka uu siin jiray hay'addaasi, waxaana qoraal qabyo ah uu helay telefishinka maamulka Trump ay ku caddeeyeen in ay dib u bilaabayeen taageerada hay'adda. Warkan uu baahiyey telefishinkaasi ayuu ku sheegay in maamulka Trump ogolaaday in ay bixiso qaaraan la mid ah tan ay dowladda Shiinaha siiso xilligan hay'adda caafimaadka adduunka. Dowladda Mareykanka ayaa ahatan lacagta ugu badan ee ku taageertay hay'adda caafimaadka adduunka, waxaana sanadkii hore ay siisay lacag gaaraysa $400 million. Shiinaha ayaa iyana sanadkii hore siisay lacag gaaraysa $86 million. Geesta kaleetana, hay'adda Qatar Development Fund oo kaashanaysa ciidanka cirka dalkaasi ee Emirates Air Force ayaa sidoo kale shixnad kala gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amiirka Qatar ayaa xusay in ay kaalmadani ugu talagaleen dalka ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya, oo uu sheegay in ay hiilo u muujinayeen xilligan adag. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale hargeysa ka dejisay dayuurad sida gargaar aadanimo oo dhanka caafimaadka ah, kuwaas oo isugu jira maasgarayaal, gacmagashi iyo dharka ay xirtaan shaqaalaha caafimaadku. Soomaaliland ayaa laga soo warinayaa 2 kiis oo kale oo u dhintay cudurka corona iyo 19 kiis oo cusub, taasoo kiisaska guud ee halkaasi ka dhigaysa 87 kiis. Geesta kaleetana, guddiga agaasimayaasha bangiga adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan $137 million oo lagu caawinayo Soomaaliya si ay uga jawaabto ugana soo kabato dhowr dhibaato oo dalka ka socda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay bangiga adduunka, waxaa dhibaatooyinkaasi ka mid ah abaar sanado badan jirtay ayaa soo habsaday oo halis ku ah cunnadii iyo cudurka corona oo ugu darsamay. Lacagta uu ansixiyey bangiga adduunka ayaa qayb ka ah barnaamij lagu magacdaray mashruuca ka jawaabidda xasradaha Soomaaliya, waxaana uu kaalmad degdeg ah siin doonaa meelaha ay dhibaatada ugu xoogan ay saameysay. Waxa uu sidoo kale xoojin doonaa nidaamyada dowladeed iyo weliba awoodda ay ugu diyaar garoobi karaan musiibooyinkan. Mashruucan ayaa waxaa si degdeg ah uga faa'iideysan doona 1.7 milyan oo Soomaali ah, gaar ahaana kuwa ugu baylahan bulshada oo qaarkood heli doona lacag kaash ah, sida uu sheegay Jaramillo. 20 milyan oo lacagtaasi ka mid ah ayaa waxaa lagu maalgelin doonaa dadaalada ay Soomaaliya kaga jawaabaysa cudurka corona. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in mashruucaasi uu ka taageeri doono hoggaanka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in ay xaqiijinayaan soo kabasho xoogan oo la joogteyn karo oo looga baxaya dhowr xasrad oo kala duwan. Geesta kaleetana, haweeneyda wasiirnimada Israa'iil ay u magacowday oo lagu magacaaba Nita Tamano Shata waxa ay ka mid ahayd Yahuudda Itoobiya ee Israa'iil dib loogu celiyey. Haweeneydan oo noqotay haweeneydii ugu horreysay oo Yahuudi Itoobiyaan ah ee ka soo jeeda Itoobiya oo golaha wasiirada Israa'iil ka mid noqota. Golaha wasiirada cusub ee Israa'iil ayaa in muddo ah dib u dhacday kadib markii ay dowladdaasi wadajirka ay xisbiyadu dhisayeen
lagu heshiin waaye ugu dambeena la filayo in aad bari ah la dhaariyo wasiirada cusub Nita oo ka tirsan xisbiga raisul wasaaraha cusub ee Israa'il Benny Gantz ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha qaxootiga xilligi ay Ethiopia ka arimineysay dawladda militaryga oo hoggaanka u hayay Mengistu Haile Mariam 1984 ilaa 1988 ayay sirdoonka Israa'il ee Mossad hawlgal ay fuliyeen dadkii lagu qaaday kamid ahayd xilligaas oo ay naati jirtay 3 sano ugu dambeena falisiyanka buuga oo ah nin lagu tuhunsan yahay xasuuqi dalka Rwanda isla markaana ku eedeysan in maleeshiyad uu maal geliyay ay xasuuqeen dad gaaraya 800 oo kun oo ruux ayaa maanta lagu xiray dalka Faransa ninkan ayaa sabtidii laga soo qabtay meel u dhow magaalada Paris kadib 25 sano uu baxsaday sidaasna waxa xaqiijiyay wasaaradda cadaaladda ee Faransa kabuuga oo 48 jir aha ninka loogu doonista badan yahay ee Rwandana aha isla markaana lagu doonayay madaxiisa lacag dhan $5 million ayaa ku noola guri ku yaala xaafada Asnieres isaga oo isticmaalaya aqoonsi been abuur ah sida lagu sheegay warbixinta wasaaradda wasaaradda cadaaladda ayaa sidoo kale sheegtay in kabuuga ay soo qabteen ciidamada jeedermiga Faransiiska aroortii hore ee maanta kabuuga oo ah ganacsade u dhashay qoomiyadda Hutu ayaa lagu eedeeyay in maleeshiyad uu maal geliyay ay xasuuqeen ilaa 800 oo kun ruux oo isugu jira qoomiyadda Tutsiga iyo waliba dad Hutus dhexdhexaad ah xasuuqaasi oo dhacay muddo 100 maalmood ah sanadkii 1994 xadigan ayaa wadada u xaaraya in kabuuga la soo taago maxkamadda racfaanka ee Paris iyo in loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah ee Heeg maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ee Rwanda ayaa hore kabuuga ugu soo oogtay eedo la xiriira xasuuqii Rwanda Agosina Basemana iyo waliba Barotusana oo ah laba nin oo kale u dhashay dalka Rwanda kuwaas oo iyana xasuuqaasi lagu tuumayo ayaa wali ay ku raajoogtaan maxkamadda cadaaladda dunida qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii wadanka intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga waxa in kaga tageyna guuliyo gobnimo